todobadii cisho way ka dhamaadeen maanta ayay ballantu ahayd sidii maxkamaddu khamiistiina ballamisay in maxkamadda maanta la horkeeno maxkamaddu waxay amar ku bixisay in ciidamada gacanta ku haya baaristu ay siiyaan rifeertooyinkii isla markaana la geeyay cisbitaallo waxyaabaha naxdinta leh waxaa ka mid a ilaa hadda maxaabiista dhakhtar lama geynin wax rifeertaana lama siinin sidii bay jeelka madheere ugu jiraan saakana sabab alla sabab dib u dhigtay ma jirto in goor aan waxba laga qaban karaynin oo dhaawacyadooda ay baaheen oo ay cuslaadeen dee in la sii daayo laydha dhakhtar baa la geeyay xiniyaa laga saaray iyo kuwana laydha feedhaa laga soo saaray iyo feedhaa waxaa caynkana ayuun bay nagu soo jahaysan waxyaabahaasaan warwar ka qabnaa inta waxaan anagu aragnaa un in si gaara loo taarget garaynayo ama marka horeba ahaa dee taarget oo la ururiyey oo halkaa la geeyo 14 lagala dhex baxay garyaqaanada u doodaya siyaasiyiinta iyo sidoo kale saxafiyiintii maalintii xisbiyada mucaaradku ay mudaharaadka salmiga ka sameeyeen magaalada Hargeysa oo maanta la hadlay warfidyeenka waxay walaac xooga ka muujiyay xaaladda ay ku sugan yihiin maxaabiistaasi siyaasiyiinta iyo sidoo kale saxafiyiinta isugu jirta ee ku xidhan jeelka Madheere ee gobolka Saaxil sidoo kale garyaqaanadani waxay sharci darro ku tilmaameen in maanta iyadoo ay ku beegneen maalintii la keeni lahaa maxkamadda islamarkaana ay ka dhammaadeen 7 cisho ee rumaanka ahaa amaba xabsi ku haynta ahaa aan la keenin arrintaasi ayay ku tilmaameen sharciga baal marsan aniga iyo Saad Maxamuud waxaanu ka mid nahay looyarada u doodaya siyaasiyiinta iyo saxafiyiinta ku xidhan Madheera sidii aada hore wada ogeydeen waxaa la xidhay 9-kii bisha 6-aad ayaa la xidhay 16-kii bisha ayaa la keenay maxkamadda gobolka Maroodijeex maxkamadda gobolka Maroodijeex waxay rumaan garaysay 7 cisho 7-dii cisho way ka dhammaadeen maanta ayay ballantu ahayd sidii maxkamaddu khamiistiina ballamisay in maxkamadda maanta la horkeeno maxaabiista maalintii 16-kii bisha la keenay maxkamadda gobolka waxaanu maxkamadda gobolka u sheegnay in ay dhaawacyo qabaan ragga qaar ay feedhaha aada wax uga qabaan qaar dhagaahay wax uga qabaan qaar lugaha ay wax ka qabaan qaar ay gacmaha qaar jaban yihiin maxkamadda horteeda ayaa lagu caddeeyey maxkamaddu waxay amar ku bixisay in ciidamada gacanta ku haya baaristu ay siiyaan rifeertooyinkii isla markaana la geeyay cisbitaallo waxyaabaha naxdinta leh waxaa ka mid a ilaa hadda maxaabiista dhakhtar lama geynin wax rifeertaana lama siinin qoladii baadhayaasha ahaa ee maalintii 1aad u tegeyna dib ugumay noqon sidii bay jeelka Madheere ugu jiraan saakana sabab alla sabab dib u dhigtay ma jirto sharcigu wuxuu waajibinayaa sida ku xusan qodobka 74-aad ee xeerka habka ciqaabta 7-dii cishaba mar in garsoorihii rumaanka bixiyey marka uu rumaanku dhammaado la horkeeno maxaabiista haddii la horkeeni waayo wuxuu sharcigu waajibinayaa cid kasta oo dibudhacaa samaysay ama horkeeni weyday maxaabiista garsoorka iyo maxkamaddii hore ee rumaanka bixisay in tallaabo sharciya laga qaado oo isaga ciqaab lagu soo oogo sida uu dhigayo qodobka 27-aad ee xeerka habka ciqaabta sidaa darteed waxaad arkaysaa in sharciyadii oo dhan layskala tegey sharciyadii oo dhan dee laga tallaabay oo wixii la doono layska yeelayo oo maxaabiistii jeelasha layskaga haysanayo oo dee xaaladii waxay u eegtay un inaynu galnay nidaamkii dictatorshipka ah ee wixii la doono layska yeelayay ciidi sharcigii ma tixgelinayso tallaabo cid ka qaadayso oo aad arkaysaa ma jirto dee xayndaabkii sharciga in layskala baxay ayaad arkaysaa waxaanu aada uga xunnahay inuu ka warwarsannahay ilaa hadda sidaad la socotaan 16-kii bisha waxaa la keenay 14 maxbuus ee Madheere laga keenay iyo 4 maxbuus oo laga keenay iyaguna saldhigga dhexe ku xidhnaa oo uu ka mid ahaa inankii xiniinta laga qalay xiniinta laga soo saaray warbaahinta ka wada daawanayseen 4tii saldhigga dhexe waa la sii daayay maxaabiis fara badan oo hore oo mudaharaadada loo xidhayna waa la sii daayay sabab alla sabab 14-kan loo haysto oo loo taarget garaynayo anagu ma garanayno dee wixii jiraana oo iska soo bixi doonaan ururkan ayaa waxa weeye laakiin dee maxaabiistaasi maaha maxaabiis keliya waa dhibanayaal dhaawacyo qaba oo dastuurka iyo xeerarkuba ay waajibinayaan in cusbitaalo la geeyo xataa wax kale iska daayo dhakhtarkii Madheera ayaa wuxuu u qoray qoraallo uu ku caddaynayo in dhaawacyo culculus ay ku yaallaan oonu isagu waxba ka qaban karayn
ayuu baahan yihiin in dhaqaatiir dibadda la geeyo ilaa haddana weli lagama jawaabin. Waxyaabay aan islahayn maanta ka hadlo maxkamadda horteeda ka cadaadaan ayay ahayd. Ilaa haddana maxkamaddii lama horkeenin. Warwarka iyo walaaca faraha badan leh ayaanu qabnaa. Waxaanu xukuumadda iyo cid kasta oo gacanta ku haysaba u soo jeedinaynaa in xorriyadoodii loo soo celiyo, ugu yaraan in cusbitaalo la geeyo oo dee dhakhaatiirta la geeyo oo waxay qabaan. Haddii kale waxay iman doontay in sidii kii hore ee saldhigga dhexo kale ku jiray in goor aan waxba laga qaban karaynin oo dhaawacyadoodu ay baaheen oo ay cuslaadeen dee in la sii daayo laydha dhakhtar baa la geeyay, xiniinyaa laga saarayo, kuwana laydha feedhaa laga soo saarayo, feedhaa waxaa caynkana ayuunbay nagu soo jahaysan waxyaabahaasaan warwar ka qabnaa. Inta waxaan anagu aragnaa un in si gaara loo taarget garaynayo ama marka horeba ahaa dee taarget oo la ururiyey oo halkaa la geeyo 14 lagala dhex baxay dadkii maxabiista ah ee la sii daayay unbaanu aragnaano. Haddii qofkaas sidaa sheegtay jirdi marka la qabto loo geysto ama tacadiyo badan loo geysto, shuruucda dalka maxay ka qabtaa oo hadhow haddii imika wax loo qaban waayo hadhow ma dacwoon karaa? Qof kasta oo jirdi loo geysto, horta jirdilku waa kiisaska aan weligood baabiin sida xeerarkeennu qabaan iyo xeerarka caalamigiiba. Nidaam kasta oo xilligaa jira macaal waxaa lala sugi karaa inta uu meesha ka baxayo. Saad la socotaan adduunyada oo dhan aad ka daawataan, kuwii xilligii siyaad barra dhacay ayaa la isku dacweeyaa oo dacwadoodu Maraykan ka socdaan oo Soomaali aynu garanna lagu dacweeyaa. Kuwii naasigii uu geystay ayaa adduunyada ka socdaan, imika habeen walba daawanaa oo qaar la xukumaa oo qaar magdhowyadii laga gurayaa ilaa hadda ay socdaan. Waa 50 sannadood ka bacdi hay-addii xuquuqalisaanka qaranka lafteeda waad arkaysan inay soo saartay in maxaabiistaa laftooda qaar saldhigyada lagu dhex dilay oo jirdir loogu geystay. Ribootka ay soo saareen waad aragtay. Waa kiisaska weligood taagnaanaya ee la isku dacweyn karo, ee la isku dabageli karo, ee aan baabiin jirdilku ayuu ka mid yahay. Dee inankaa xininta laga qalay iyo markii maxkamadda dhexdeeda lagu keenay, dee waxaan saxaafadda ku habboonayn ayuu maxkamadda dhexdeeda dee ka sheegay. Qof kasta oo damiir lihi uu ka damqan karo ayuu maxkamadda dhexdeeda ka sheegayey. Waa sababaha ay maxkamaddu degdega loogu amray in loo sii daayo. Xaqna way u leeyihiin, saacadday doonaan iyo waqtigay doonaan ayay furan karaan dacwadda oo maxkamadaha garsoorka ayay ka furan karaan. Nidaamku markuu isbedelo macaa lafteeda way dacwoon karaan. Adduunyada haddii laysula baxo dowladaha caalamiga laftooda way ka furan karaan oo si international iyo kiisas caalamiya ayay ka furan karaan. Wax dhibaatiina ma dhaco, laakiin wixii dhibaato laga dhigo ayuunbaa dhibaato noqdaa. Habeenka ay dhiidhmayda khayriyada ay ka mudaharaadayeen dadku iyo iskaga soo baxayeen, dee hadduu bilaysku arbush ku samayn lahaa ama uu dhibaatayn lahaa khasaare weyn baa dhici lahaa. Bilaysku isagunbaa khasaaraha mudaharaadkana keena, wanaagga mudaharaadkana keena, oo dee labadaa kii 9-kii bisha dhacayba dee isku soo bax dadweynu ahaa. Dee waxa buu ka dhigay uun bilayskaa ka dhigay oo dhibaato inay dhacdo ka dhigay. Marka labada jeer bay isagaa bilaysku gacanta ku hayaa. Dadkeenu way u bislaadeen inay mudaharaad selbiya sameeyaan, dee xukuumaddu inay ka waantowdo oo ay sifo wanaagsan kusoo dabaasho ayaa looga fadhiyaa. Nimankaa muddo dhaafayna in xorriyadoodii loo soo celiyo oo ugu yaraan dee dhakhtarro caafimaad la geeyo ayaanu soo jeedinaynaa. Ibraahim Chokar, CBA TV, Hargeysa.